kulanti wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkeena murtimaal barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa sheeko murtiyeed hal ku dhageedu yahay ina hooyo waa uur habreed qofka hooyada ay ku dhashay hal warshad baa idin soo saartay hal uur iyo hal calool la wada soo wada seexateen marka wax kasta waad siga dhowdihiin sheeko murtiyeedani waxaa la yiri beri baa laba col ama laba beelood waxa dhex maray dagaal xun berigi hore dagaalada way dhici jireen inkastoo hubkan waxa suuqa ama wax gumaada aan laysu adeegsan jirin haddana soomaalidu colaadda waxay u leedahay dhaqan bay u leedahay oo waayo sababihii lagu culloobayay baa yaal dhulka aanadii baa taal dakanadii baa taal xoolihii baa yaal deegaankii baa yaal guurkii iyo gabdhihii baa yaal waxyaabaha biyihii iyo ceelalyadii baa yaal waxyaabaha soomaalidu ay dagaalada khilaafaadkoodu ka dhici jiray oo dhan baa inta wax xumaysoo dhan baa oola jiray waayo waxyaaba badan oo nolosha xaggeedo in laga hormariyo ayay u baahan tahay nolosha reer miyiga iyo beeralayda iyo deegaanka xeebaha intuba maxaa yeelay baahida iyo dan ayaa dadka intay isu keento ayay haddana isku dirtaa markii labadii beelood dagaal xun uu dhex maray ayaa been la jebiyey beeshii meeshii waa ka qaxeen meeshii beeshii ay deganaayeen baa beeshii kale wax guulaysatay yaa baanduuloodiiba ay cagta soo mariyeen soo eegeen waxay meel iyaga ku dhuumanaya qabteen haweeney wiilkeeda walaalkeed iyo ninkeeda oo wada socda ayay qabteen markay qabteen ee lasoo kaxeeyey ayay goosteen inay afartuba dilaan afartuba inay dilaan haweeneydii wiilkeedii walaalkeedii iyo ninkeediiba inay dilaan ayay goosteen marka arrinku halkaa maraya aad haweeneydii yay u baryootantay markay baryoontatay tiri war anagu hub la'aan baynu nahay dagaalna kumaanan jirin waanu sacabo marannahay dad waxaynu nahay aanu cidna dagaal iyo waxba ku jira haddayda noolaynayn reerkiinii reerka iyagaa dagaal ka dhexeeya ee nadaaya waxaan nahay dad aan hubaysnayne ninka abaanduulaha haweenayda hadalkeedii wuu u dhagraariciyey hase yeeshee wuxuu yidhi adigu dumar baa tahay ku dili mayn horta waa sii deys waa lagu sii daynayaa waayo dhaqanka soomaalida saa ahaan jiray dhaqanka soomaalida ayaa saa ahaan jiro adigu waa ku sii daynaynaa laakiin nimankan waa niman waa la dilayaa way dagaal gelayaan hadday hub helaan way dagaalamayaan hadday hub heli lahaayeen way nala dagaalamayaan wayna jebin lahaayeen wayna dili lahaayeen wiilkaaga waa la dilayaa walaalkaana waa la dilayaa ninkaagana waa la dilayaa markaase haddana haweenaydii oo maxaa u harayba saddexdooda haddii la helo la dilo naftoodii nafteedii maxay u tahay dumarkuna way ka dadaal iyo ka dood badan yihiin marka marxaladaha meelaha adadag ay jiraan oo ay ka cabashay iyo baryo badan yihiin ragga waxay tiri ninkiibay haddana garka iyo gondaha intay qabsato jilbaha qabsato ee fadhiisatay ayay tiri alla walaalow anigaba haddaadii daysay maxay nolol ii tiri saddexdan haddaad iga disho aniga haddaad ogolaatay inaan noolaado waxaan ku noolaan lahaa waa kuwan weeyaane ii siidaa saddexdooda si adiguna abaal abaal kuugu noqdo anigana noloshii aad ee ii ogolaatay inaan noolaado aan si wanaagsan ugu noolaado ii siidaa markaasuu ninkii hogaamiyaha wuxuu ku yidhi intuu sidaa u eegay gabadhii oo hoostiisa sidaa u fadhido jilbaha dhulka u yaal ayuu wuxuu ku yidhi anigu warkaaga garan maaye nimankaa sabab aan ku wada daaya ma lahe e saddexdooda ninku weheliyo ka soo reebo ninku raaca oo ku weheliyo inta kale ku samarsiiyo oo intii linta kaa tira ka soo reebuu yidhi saddexdaanin saacad baanad qabatahay ka faker saacaddii baa markaa gabadhii ay fakerto si walba hadday yeeshay wiilkeedii walaalkeed iyo ninkeedii miday soo reebata way garan weyday saddexdooda adduunka waxa ugu fiicnaa dhawaaq ee maqashana ugu wanaagsanaa saddexdoodaba way kugu badbaadeen oo maanta way ku raacayaan hase yeeshee hogaamiyaha indhihiisa abaanduulaha markay eegtay hadalkiisa hadal dhab buu ahaa waayo wuxuu ku yidhi haddaad saacaddaa mid kala bixi weydo waa ballan inaan saddexdaba hortaada dhigo marka markii dambay go'aan gaadhay markaa waxay ku tiri inaadeero marba haddaadan ii daynayn saddexdooda oon maanta adduunyada waxaan ka jeclaa inaad ii dayso saddexdooda aanan helayn ina adeero walaalkay ii daabay tiri ina hooyo waa uur habreede ina hooyo waa uur habreede walaalkay ii daa maxaa yeelay haddaan guursado weli waan dhallan yarahay wiil waan dhalayaa hadduu ninkayga dhinto weli waan dhallan yarahay nin waan helayaa laakiin hooyaday way dhimatay bay tiri walaal dambe cid ii dhalaysaana ma jirto hooyaday way dhimatay inankii uurka aan isla jiifnayna waake labadaoodo isku xigtaan ahayn ina hooyo waa uur habreede walaalow ii daabay tiri walaalkay ninkii hogaamiyaha baanduulaha ahaa naagta intuu la yaabay oo caqligeeda la yaabay oo sida garabkeeda iyo walaalkeeda ay uga naxayso uu la yaabay ayuu isagana labadii kale u naxay oo wiilkeediiyo ninkeediina wuu sii daayay saddexdoodiiba way israaceen marka gabadhaa wixii maalintaa meeshaa ka qabsaday laba daran kala dooray ahayd oo arrin adag bay ahayd laakiin ilaahay baa waafajiyey oo waana runoo ina hooyo
waa uur habreedo laba uur ka wada timi waxa weeyaan siyaabo badan bay yey isugu dabcaano yey isugu hiiliyaano isugu habradaan marka sida darteed gogamiyihiina waxa Ilaahay haleeshay inuu labada kale ugu daro halkii bay gabadhi oo saddexdi qof ee rag ahaay ee wiilkeedii walaalkeedii ninkeedii ay la socdaan ay ka badbaadeen culki sidii uga fakadeen marka waxa loo baahan yahay mararka qaar kood aqliga wanaagsan in la adeegsado waxa kale meeshan aanu ka fahmayna in ay ku jirto isbixinta isbadbaadinta iyo qofka oo la badbaadiyo marka la qabto oo aan la dilin inay tahay waxyaabo dhaqan maguuraan oo Soomaalidu ay leedahay oo la badbaadiyo la sii daayo oo abaal iyo gashi magac dambe lagu raadiyo marka aan arki doono marar kale bal dad la badbaadiyay sidii ay sameeyeen dhageystayaal barnaamijkeena murtimaale aad kala socoteen idaacada kulmiye maanta inta hayno joogo abwaanada